degmada Sheekh een raashinkani wuxuu qayb ka yahay kun qoys oo aanu ugu talagalnay in aanu ugu kaalmayno danyarta dadka dhibirka ah naafada agoomaha qolaba wixii eebba uga qatiro xulka wasaaraddu ay ku soo tushay iyadoo kaashanaysa madaxda degmooyinka ama guddiyada xaafadaha waxay qayb ka tahay deeq aanu weydiisanay hay-adda W F B oo aanu ugu talagalnay dadkii ay shaqooyinka yaryari iska taageen ama dadkii meelihii tuyoomka ay ka heli jireen ay xidhmeen haddaan si kale u idhaahdo ee uu saamaynta ku keenay xanuunkii COVID-19 in ay xukuumaddu kaga warhayso waa fayskii koowaad ama waqtigii koowaad ee aanu degmada Sheekh ku qaybinno insha allaahu ma noqonayso markii kii dambeysay noqon doonaa mid aadan ilaahay ka dhigo sida kaadhka oo kale marka dambe loo bedelo kani waa furitaankii uun insha allahu raxmaan inta dambe gaafo ayaa shaqada dhammaystirkeeda iskale kaadhar baa dadka la siin doonaa biidnillaah dabadeedna ay ugu soo dhacdo lacagtiisu isagoo markaa isagu meeshii loogu tilmaamo kagala bixi doona ma dhammaystirna baahida bulshadu oo inta kuma koobna laakiin waxa la yidhi ninka weynka maran gacanta kuu geliya beeka buuxana kuu geliya inta yar marka aanu keenno baan inta badanna biidnillaahi raxmaan keeni doonaa mar walba idinka ayaanu idiin maqannahay wixii eebba noo dhiiba subxaana watacaala ama ha noqoto miisaaniyadda qaranka wixii aanu ka helo ama ha ahaato waxaanu dadaal ka xukuumad ahaan aanu idinku baadi doonno waanu u maqannahay bulshadayada meel kastaoo ay joogto waxaan ilaahay ugu mahad celinayaa in eebba inaga kor qaaday xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunida kala xidhay waxaan inoo rajaynayaa inaynu nabadqab haddii ilaahay yidhaahdo shaqooyinkeenna dib ugu noqonno dhammaanteen waxaan idinku dardaarayaa dhibaatadii ka jiri jirtay goobaha inta badan ee laakiin aan soo mari jirin ama soo gaari jirin gobolka saaxil ee nabadgelyo darada ahayd ayaa idinku soo dacal dhowday in eebba intaa idinkaga kor qaado oo beeye macaan idinkaga dhammeeyo dibna aanay idinka iyo gobollada kala toona wax dhibihii uga dhicin baan eebba idinka rajaynayaa aad baad u mahadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu